macna weyn buu ku fadhiyaa Soomaalida Itoobiya saludoobsoon yahay hadda ka hor jagada ugu sarreysa ee Soomaali ahaan aynu Itoobiya ka gaarnay wuxuu ahaa afayeen ku xigeenka golaha federationka kolka la yidariyay afayeenka golaha federationka ee dawladda federaalka waa guul soo hoyatay Soomaali ka Soomaali ahaan miisaan weyn baynu ku leenahay Itoobiya hadii ay tahay dhulka baaxadda dhulka deegaanka ay mudagannahay oo kaalinta koobada sidoo kale tirada shacabkana marka la fiiriyo qoomiyadda saddexaad baanu nahay balse sanadihii la soo dhaafay saamigii siyaasadeed iyo kii dhaqaale ee aynu xaqa u lahayn sidii la rabay ma aynu helin isbeddelka kadib wax badan baa Itoobiya iska bedelay xisbiga talada haya oo gudigiisa fulinta iyo golihiisa dhexaba ay Soomaali joogto oo ay fadhido maanta miiskii wadanka looga arimiyo insha Allah mustaqbalkana xuquuqda kale ay naga maqan sidii aynu heli lahayn baan halgamaynaa xilkan hadda lagu magacaabay maanta lagu dhaariyay ma mid aad u sharaxneedo aad filaysay ba mise waa mid uun baarlamaanka ay ku garteen oo sidaas lagu dhaariyay doorashada xilka cusub waxay timid afayeenkii hore ee golaha federationka oo iska casishay xilkii ay haysay qolka booskii banaanaaday awgeed maadaama qoomiyadda saddexaad ay Soomaalidu tahay golahana golo u xil saaran turjumaadda dastuurka iyo ilaalinta xuquuqda qoomiyadaha iyo shucuubta dalkeenna u qaabilsan maadaamu yahay qolka waxaa la isla gartay in xubin deegaanka Soomaalida ka soo jeeda in booskan loo magacaabo kolka maantaan ogaanay xilkaas waxaad ahayd madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya marka xilkaas ma sii haynaysa oo labada xil ma isku haynaysa mise midka madaxweyne ku xigeenka ayaad ka tagi doontaa maya ma sii haynayo waxaan ku shaqeyn doonaa xilka ah afayeenka golaha federationka aqalka sare ee baarlamaanka wuxuu maanta meel mariyay in dib loo dhigo doorashada dalka Itoobiya soo caqabad kuma noqonayso rabitaanka xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya waa run golaha federationka uu yeeshay ajendayaashu ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa doorashada lixaad qorsheysnayd inay dhacdo sanadkan caabuqa coronavirus awgeed maadaama dad isu iman karin sidoo kale golaha ama commissionka doorashooyinkuna uu caddeeyey inuunan fulin karin doorashadii qaran islamarkaana golaha wakiilada shacabku ka codsaday in doorashada dib loo dhigo golaha wakiilada shacabkuna markuu xaaladda dhabta ee dalka fiiriyey kadib wuxuu u soo gudbiyey golaha federationkuna guddi joogta oo arrimaha turjumaadda dastuurka dalka u qaabilsan baa jira kolka guddigaas joogtadaasi qoto dheer u qiimeeyey isagoo la tashanaya xirfadlayaasha dhinaca sharciga shaqiiqeena fara badan oo ka ra'yi go'aamiyadkiisiina maanta golaha federation ku soo gudbiyey golaha federationkuna kolka waxaa la go'aamiyey in doorashada dib loo dhigo horaanba qoomiyadda Soomaalida kaalintaas way ku jirtay oo tira ahaan qoomiyadda saddexaad way ahayd laakiin markii ugu horreysay ee jago intan la'eg la siiyo weeye marka ma oga dhigan tahay in ay xilal kale ka sare ay ka qaban doonaan dowladda Itoobiya waa run waa suuragal in xubno deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ama qoomiyadda Soomaalida ka soo jeeda xilalkanba ka sarreeya inay qabtaan si loo ogsoon yahay isbeddelka ka hor dalka waxaa ka arrimanaya xisbiga APRDF oo ka koobnaa afar xisbi iyagoo ka soo jeeday afarta deegaanka Hormada, Amxaarada, Koonfurta iyo Tigreega xubinka ra'iisul wasaare noqonayana waxaa laga dhex dooran jiray xisbiga EPRDF kolka suurtagal ma ahayn xubin deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ama deegaanka Canfarta ama deegaanka Benishaangul Gubs ama deegaanka Gambeella ama Harariba inuu ra'iisul wasaare noqdo kolka run ahaantii arrintaas waxay ahayd arrin aad u adag oo cadaaladda ka fog isbeddelka kadib halgankii shacabka waxaa ku yimid in dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta dalka oo dhan ay sinnaadaan macno weyn buu ku fadhiyaa Soomaalida Itoobiya saludoobsoon yahay hadda ka hor jagada ugu sarreysa ee Soomaali ahaan aynu Itoobiya ka gaarnay wuxuu ahaa afayeen ku xigeenka golaha federationka kolka la yidariyay afayeenka golaha federationka ee dowladda federaalka waa guul soo hoyatay Soomaali ka Soomaali ahaan miisaan weyn baynu ku leenahay Itoobiya hadii ay tahay dhulka baaxadda dhulka deegaanka aynu deganahay oo kaalinta koobada
sidoo kale tirada shacabkana marka la fiiriyo qoomiyadda saddexaad baanu nahay balse sanadihii la soo dhaafay saamigii siyaasadeed iyo kii dhaqaale ee aynu xaq u lahayn sidii la rabay umaynu helin isbeddelka kadib wax badan ba Itoobiya isku beddelay xisbiga talada haya oo guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexaba ay soomaali joogto oo ay fadhido maanta miiskii waddanka looga arrimiyo insha allah mustaqbalkana xuquuqda kale ay naga maqan sidii aynu heli lahayn baanu halgamina xilkan hadda lagu magacaabay maanta lagu dhaariyey ma mid aad u sharaxneed oo aad filaysay ba mise waa mid uun baarlamaanka ay ku garteen oo sidaas lagugu dhaariyey doorashada xilka cusub waxay timid afhayeenkii hore ee golaha federationka oo iska casishay xilkii ay haysay kolka booskii bannaanaaday awgeed maadaama qowmiyadda saddexaad ay soomaalidu tahay golahanna golo u xil saaran turjumaadda dastuurka iyo ilaalinta xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeenna u qaabilsan maadaamu yahay kolka waxaa laysla gartay in xubin deegaanka soomaalida kasoo jeeda in booskan loo magacaabo kolka maantaan ogaanay xilkaas waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida ee Itoobiya marka xilkaas ma sii haynaysaa oo labada xil ma isku haynaysaa mise midka madaxweyne ku-xigeenka ayaad ka tegi doontaa maya ma sii haynayo waxaan ku shaqayn doonaa xilka ah afhayeenka golaha federationka aqalka sare ee baarlamaanka wuxuu maanta meel mariyey in dib loo dhigo doorashada dalka Itoobiya soo caqabad kuma noqonayso rabitaanka xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya waa run golaha federationka uu yeeshay ajendayaashu ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa doorashada lixaad qorsheysneed inay dhacdo sannadkan caabuqa coronavirus awgeed maadaama dad isu iman karin sidoo kale golaha ama commissionka doorashooyinkuna uu caddeeyey inuunan fulin karin doorashadii qaran islamarkaana golaha wakiilada shacabku ka codsaday in doorashada dib loo dhigo golaha wakiilada shacabkuna markuu xaaladda dhabta ee dalka fiiriyey kadib wuxuu u soo gudbiyey golaha federationka golaha federationkuna guddi joogtaa oo arrimaha turjumaadda dastuurka dalka u qaabilsan baa jira kolkaa guddigaas joogtadaasi qoto dheer u qiimeeyey isagoo la tashanaya xirfadlayaasha dhinaca sharciga shaqiiqeenna fara badan oo kara-ayi go-aamiyadkiisiina maanta golaha federationka u soo gudbiyey golaha federationkana kolka waxaa la go-aamiyey in doorashada dib loo dhigo horaanba qoomiyadda soomaalida kaalintaas way ku jirtay oo tiro ahaan qoomiyadda saddexaad way ahayd laakiin markii ugu horreysay ee jago intan la-eg la siiyo weeye marka ma oga dhigan tahay in ay xilal kaloo ka sare ay ka qaban doonaan dowladda Itoobiya waa run waa suuragal in xubno deegaanka soomaalida kasoo jeeda ama qoomiyadda soomaalida kasoo jeeda xilalkanba ka sarreeya inay qabtaan si loo ogsoon yahay isbeddelka ka hor dalka waxaa ka arrimanaya xisbiga EPRDF oo ka koobnaa afar xisbi iyagoo kasoo jeeday afarta deegaanka hormada amxaarada koonfurta iyo tigreega xubinka ra-iisul wasaare noqonayana waxaa laga dhex dooran jiray xisbiga EPRDF kolkaa suurtagal ma ahayn xubin deegaanka soomaalida kasoo jeeda ama deegaanka canfarta ama deegaanka benishaangulgubt ama deegaanka gambeella ama harariba inuu ra-iisul wasaare noqdo kolkaa run ahaantii arrintaas waxay ahayd arrin aada u adag oo cadaaladda ka fog isbeddelka kadib halgankii shacabka waxaa ku yimid in dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta dalka oo dhan ay sinnaadaan
I'm not going to be able to do that.